أعلن سيدي ميديا ويما ورر حقيقة كسليسان سرر قرصون ورر دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تشانل كينا هدي أدنو قو عصوبتاي مع السند kusoo dhawaada warka duurnimada calan sida media fadlan hadaan ugu cusubtaa subscribe sar gombeelka furuudaa wararkii ugu dambeeyay waa duurnimada sabti ah qodob xasaasi ah inoo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah rais wasaare hore Soomaaliya Xasan Cali Qeyre oo si weyn u weeraray madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday isla markaana sheegay in uu isku dayayo in uu dalka gabi ahaanba afduubto Xasan Cali Qeyre ayaa yiri meel aan lagu banaanbixi karin dowladnimo lagu fulin karo ayuu yiri asagoo taageerayaashiisa la hadlaya xukuumadda xilgaarsiinta iyo madaxweynaha oo waqtigiisa dhamaaday waxay maanta mar kale carqaladeeyeen ayuu yiri banaanbixi lagu balansanaa inuu qabsoomo sabdida oo maanta ahi iyaga oo si qaldan oo dastuurka aan waafaqsanayn u adeegsaday ciidamada amniga ee loo carbiyey ilaalinta ammaanka shacabka lagu Soomaaliyeed laguna biilo canshuurta laga qaado muwaadinka ay xurriyadiisa caburinta ku hayaan ayuu yiri kadib wada tashi aan la sameeynay qaybaha bulshada waxay midowga musharaxiinta go'aansadeen in dib loo dhigo banaanbixii lagu ballansanaa maalinta sabti ah oo maanta ah waxa uu yiri waxaan soo shaaci doonaa banaanbax kale taariikhda goobta iyo qaabka uu dhici doono banaanbaxa weyn ee soo socdo dib ayaana ka soo sheegi doonaa ayuu yiri marnaba lagama yaabo mana dhici doonto inaan ka daalno raadinta xuquuqda muwaadinnimo ee dastuurka uu siinayo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee xorta ahi ayuu yiri si kastaba ha ahaatee Xasan Cali Qeyre ayaa khudbad halkaasi ka jeediyay isla markaasina si weyn u dhaliilay madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday waxaa isleeyahay waa markii ugu horreysay oo afkiisa ka sheego inuu yiraahdo madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday markii hore waa kala leexan jiray isla markaasina xukuumadda iyo dowladda ayuu dhihi jiray hase ahaatee iminka madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday ayuu yiri isla markaasina dhiig ayuu isku yeelayaa ra'iisul wasaare hore Soomaaliya Xasan Cali Qeyre oo dadka intooda badan shaki badan ay ka qabeen isla markaasina looga shakisanaa inuu kulamo hoose la yeesho markasto taliyaha Nisa Fahad Yasin oo ah milkiilaha dowladda madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday farmaajo si kastaba ha ahaatee banaanbixi ayaa gabi ahaanba baaqday waxaana la filayaa in dib laga soo shaaciyo goobta mar kale lagu qaban doono ama waqtiga la qaban doono dhinaca kale dowladda Soomaaliya oo soo dhaweysa go'aankii ka soo baxay musharaxiinta mucaaradka war rasmi ah ka soo saartay wasiirka amniga Soomaaliya Xasan Xundubeey Jimcaali ayaa soo dhaweeyay go'aankii golaha midowga musharaxiinta ku joojiyeen banaanbixi dhici lahaa maanta sabtiyahay waxa uu sheegay in horey looga dooday goobta ay banaanbaxa ku qabanayaan oo dowladda soo jeedisay goobo kale balse ay musharaxiinta ku adkaysteen taalada daljirka daasoon ugu dambeyntiina ay ogolaadeen wasiirka ayaa qiray in dowladda ay ciidamo geysay fagaaraha daljirka daasoon isagoona sheegay in loogu talagalay inay sugaan ammaanka goobtaasi maadaama ay dowladdu qaadanayso mas-uuliyadda wixii halkaasi ka dhaca golaha midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa iyagana shir jiraayd ay ku qabteen hotel Jazeera ayaa shaaciyay inay dib u dhigeen banaanbixii sabdiga oo maanta ah iyagoo sababta ku sheegay in dowladdu ay ciidamo ku daadisay goobihii ay ugu talagaleen banaanbaxaasi waxaan isku qaban qaabinaynay mudaharaadkii laakiin goobihii loogu talagalay mudaharaadka kulligood waxaa la geeyay ciidamo taas oo ka baxsan ballantii iyo heshiiskii hore loo galay waxayna muujinaysaa dooda musharaxiinta ee arrinta amniga ayuu yiri gudoomiyaha golaha midowga musharaxiinta Sheikh Sharif Sheikh Ahmed wasiirka amniga Xasan Xundubeey ayaa yiri musharaxiinta waxay ku doodeen in lagu wareejiyo amniga 300 oo isku weer ahi si banaanbaxa ay ugu qabsadaan laakiin dowladda taasi waa ku adkaatay weli waxaa socda wadahadal balse musharaxiinta waxay ku mahadsan yihiin inay garteen khatarta caafimaad ee dalka ka jirta waana soo dhaweynayaa go'aankii ay ku joojiyeen banaanbaxaasi ayuu yiri wasiir Xundubeey oo laga dhaxadlayo farmaajo ayaa la sheegayaa qof kasto siyaasi ahi oo ka soo hadla arrimaha cakiran in uu farmaajo ka dhaxadlayo dhinaca kale dowladda Soomaaliya oo guddi u saartay abaaraha ka jira dalka wasiir ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa shir jiraa oo degdeg ah kaga hadleen xaaladda abaaraha iyo biyo la'aanta ee dalka gaar ahaan meelaha ay xaaladaha bilaadnimadu ka taagan yihiin hadda gaar ahaan xaaladda abaaraha ee gobolka Gedo guddigaani wasiirada ahi ayaa waxay kala yihiin wasiirka gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka wasiirka wasaaradda qorsheynta wasiirka wasaaradda warfaafinta wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada wasiirka wasaaradda tamarta iyo qayraadka biyaha wasiir xigeenka wasaaradda tamarta iyo qayraadka biyaha iyo wasiirka wasaaradda maaliyadda oo ah gudoomiyaha guddiga wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa sheegay in sanadkani dalka ay saameeyeen biyo la'aan iyo sidoo kale abaaro meelo ka mid ah dalka ayuu yiri waxa uu tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay sameyn doonto gurmadkii ugu horreeyay si wax loogu qabto xaaladda adag ee iminka wajahayaan shacabka Soomaaliyeed fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calan sida media
dhageysto ogow hadaan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka xog xasaasi ah xilliban mahad salaad oo kaba hadla dulmaray ra'iisul wasaaraha xilkaarsiinta ee federaalka Soomaaliya Mr Roble xillibanka ayaa waxa uu yiri marka laga soo taga erayada isku midka ah ee Roble maalin walba ku cilciliyo soo dhawaada aniga meesha idin jooga iyo af macaani aan uur ka jirin qodobada la isku hayo waxa ugu muhiimsan ayuu yiri Roble iyo midowga musharaxiinta mucaaradka kow farmaajo in uu faraha kala baxo arrimaha amniga iyo doorashooyinka Roblena uu qaato kaalintiisa hoggaamineed oo ah awoodda dastuuri ah laakiin uu ka indhasaaban yahay taasina uusan u jeedin maadaama uu yahay gacan gadaalka cabsanaysa horageed kama goyso labo taliyayaasha ciidamada ay qaybta ka ah weerarkii 19ka Febraayo in la beddelo ciidamadana siyaasadda laga dhex saaro saddex in la furo saaxadda siyaasadda caburinta iyo cagajugleyntana laga dhaafo warbaahinta madaxa bannaan kulamada dibadbaxayada iyo ololaha doorashooyinka musharaxiinta mucaaradka afar ka qaybgalka midowga musharaxiinta mucaaradka wada hadallada doorashooyinka waxaa la soo jeediyay Roble in uu qabto shir gaar ah oo ay yeelanayaan midowga musharaxiinta iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka si xal looga gaaro arrinta khilaafka hareeyay Roble inta uu iska dhaafo ku camal falka fariimaha fahad iyo farmaajo gadaal ka soo dirayaan iyo afmacaanida aan uurka jirin mas'uuliyadiisa ha qaato haddii kale dadka Soomaaliyeed waxay u fasiranayaan Roble in uu qayb ka yahay qarbudaada fahad iyo farmaajo dalkaani ka wadaan cawaaqib xumada ka dhalata Roble dhankiisa ayuu ka qaadan doonaa ayuu yiri si kastaba ha ahaatee xildhibaan mahad salaad ayaa shirkii xalay halkaasi goobjoog u ahaa islamarkaasina markii uu arkay Roble markuu wax yar yiraahdaba in fariimay u soo dhacayaan islamarkaasina teleefoonka laga hagayay si kastaba ha ahaatee waxa uu yiri afmacaanidan ha naga dhaafo oo aan uur ku jirin soo dhawaada aniga idin joogo gadaashayda qofnaha wareysanaha aniga heshiis wada gaarayna horaa loo yiri gacan gadaalka cabsanayso horageed kama goyso dhinaca kale madaxweyne Saciid Dani oo safar degdeg ah ku tagay boosaaso isagoo labisan dareeska ciidamadooda madaxweynaha Puntland mudane Saciid Cabdullaahi Dani ayaa safar degdeg ah ku tagay magaalada boosaaso ee xarunta gobolka Bari madaxweynaha oo ku labisnaa dareeska ciidamada safarkiisa lagu sheegay mid shaqo oo la xiriira u kurgulida xaaladda amni ee magaalada iyo guud ahaan gobolka Dani ayaa kulamo la qaadanaya saraakiisha amniga iyo mas'uuliyiinta kale ee gobolka Bari kuwaasoo looga hadlayo xaaladda gobolka safarka Dani ayaa ku soo aaday xilli dabley ka tirsan Al-Shabaab weerar qaraxyo ku bilowday ku qaadeen xabsiga magaalada Boosaaso iyagoo sii daayay maxaabiis halkaas ku xirneed xubno ka tirsan ciidamada ammaanka ayaana weerarkaasi lagu dilay halka qaar kalena ay ku dhaawacmeen si kastaba ha ahaatee ururka Al-Shabaab ayaa sheegtay mas'uuliyadda isla markaasina waxa ay sheegeen qof kasta oo ka tirsanay ururka Al-Shabaab oo ku xirnaa xabsigaasi inay gabi ahaanba ka sii daayeen dhageysto ogow hadaan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka calan sida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channel keenna hadii aad magu cusub tahay maasanid